toddobaadadii ugu dambeeyay xaflada istaba joog ay ka dhacayeen geyiga ay ka arrimiso maamulka Khaatume State of Soomaaliya iyo guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto ayaa habeenkii xalay abid xafladii ugu weyneed lagu qabtay dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyada Khaatume State of Soomaaliya ku dhaqan cariga Mareykanka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xafladan waxgarad cuqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale haween dhalinyaro bulshada qaybaheeda kala duwan. xafladan waxaa ka hadlay afhayeenka Khaatume State of Soomaaliya Rashiid Diiriye Faarax iyo gudoomiyaha jaaliyada Khaatume State of Soomaaliya waqooyiga Ameerika Maxamuud Xiire. sidoo kale xafladan waxaa soo qaban qaabiyay Mukhtaar Xasan Deyl iyo sidoo kale Saalax Xaaji Faarax, Suhuur Faarax iyo Yaasmiin Maxamed Xasan Dilaal ubax culul. haddaba xafladan ayaa dhammaantood kuwani waxay ahaayeen soo qaban qaabiyaashii xafladan aadka u quruxda badan ee ka dhacday cariga Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.